xildhibaanod ka tirsan baarlamaanka wadanka masar ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee wadankaasi waxay u gudbieyeen dalab ay ku codsanayaan in wax laga qabto isdhexgalka ragga iyo dumarka ee salaada ciidda taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanaysay wadankaasi xildhibaanadana ayaa sheegay in dhaqankan isdhexgalka ragga iyo dumarka ee salaadda ciidda ay tahay dhaqan ku cusub islaamka oo si weyn ugu sii fidaya dalka masar caalamka kale ee islaamkuna aanuu la qabin sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka masar

ayaa laga bixiyey arintani digniintan kasoo yeertay baarlamaanka wadanka masar ee ay uga digayaan dadka islaamka ah inay isdhex galaan xilliga la dukanayo salaada ciidda ayaa isl wadanka soomaaliya lagu arkay ciiddii ugu dambeysay iyadoo masaajid ku yaala muqdishona lagu arkay isdhexgalka ragga iyo dumarka oo salaada ciidda jamaca isku garab dukanaya wanaa arintaasi aad uga diiray isla markaana ka gilgishay guud ahaanba islaamka gaar ahaana dadka soomaalida ah oo si aad uga falceliyey in dhacdadani wax laga qabto ayaa sheegay in ay tahay arinaan ku habooneyn dhaqanka diinta islaamka islamarkaasina aan banaaneyn in ragga iyo dumarku ay jamac ku wada dukadaan ama ay saf wada galaan iyadoo oo mararka qaarna la arkayayba in dumarku ay ka horeynayaan saf ka mida kuwa ragga waxaana lagu baaqay in arintaasi la joojiyo